بسم الله الرحمن الرحيم. اولا ايرو تشيكو كركا هوتيل بالامباليس نا تشيكو فونغولو وتوبري وانا طرف غارسورنيما. اولا ام هاتيشا مالي منختم توبري رسلكم خديشو نا ام هاتيشا ريريتو يكو كوفر قلبيت صوماليا كايسي كمباماني عطسييتو كمامبيرا باهي ياسيشي نايو ناية كوذيري نحريري يكو صوماليا والواو فانزي إسكاشي تشيركيريزا ماليمو كشبلاوانا ويتو توباري نبرنامجي إيو سي تشي عطسييتي كبراوة سبورت يونايتد ديو وانفو ليرو نكيشي سايتو كاركاموي وميني سبورت يكو الأولي na akhiri diwa wako ufanyo support Somali adani mini katike matezo ya nakhtezoa na tawabari husulowa wote ndiwa ufanyo tawabari jabu izo na huwa mahatisha waanfu wamo karika barawa Sport United yisawo na kufanyo ruhu zawe sehakam fanya muiwawo mane kukomeza heri sura katarafa Sport na isa wako waanfu wingi mane watafanyo kakhebgali ii ya furitani ya يا توبري إيه نايسا نمشيرزا أبو محمد مونية قدوميها أولمبي كذا ديك ماذا براوي فليتفضل جوكت أولوس جينكا ميا ليرو تنخفونغولا توبري يا مغرسوري أوت سياسي شبشورو كوفور قلبت ناو وإنزلو كركحرير ككوبادة أكتا سوماليت كواو وشدادرة تليلة كجيرة ترامالمو خباوانا ويتو غرسوري يتوبري يا سبورتي كوبادا أكتا ناسي جواركو ما غرسوري حبا جوانايو لبو جواناو نايسا واناو نكو أمبيرا فايدة شريزاني تراني فايدة كمالمو ويو وخران كسوماليات kuwa na kintomolela tawabari jisa sura masha Allah nani khtarama zaidi kuwani kufanya haki ya gersore yani ntakuono karka inu yamini kuwani na kudadhala kandara kaoni kakuli chindu na pesa na kuli jawabu itakichilila chisawarete si ungala miaka 48 ambo 45 si chimo karka mpira atas kumo sintikumie mini hachisi na mini hudhulumu wiki isma jawabu upeko katika maturo rogi nini kuli chindu lero karanka ya Somalia wana mini washtaloa wonte wao washperekoa kharaniba seriaba seriabiba wonte wana wa mini na mini ya akhiri la zaidi ila hakiitu shtakumera sawa sawa shtakumera kuli mara shtakumera kuli hadi yasi naisa si chimo karka kofur galbet shtamambila madhawena shtalile balani ti amini baido wa ichimaliza rogize kwa ti amini takujesa to na nkoshta mkumbusha baada mkumbusha inshallah takichishikila chindu nasi chila zireka apa na TV zonte stetro hebgali apa zina kudadara tiro zina kufafisho kuli nti takishpekero mahadelino wanayo masha Allah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh jukta ulus jinka amia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ba'da salam amman bahu intanashi subi mati salamintia qasatan ayartuya loto brayo gudiga albitriyasha yugudumiha o loto brayo kuli wa masihin qasata waxa ma hadis kale xiriirka kubadda cagta koonfur galbeed xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dhamaantiin waa maasintiin maanta waxaan nala joogo macalin aweys oo nala soo diray xiriirka noo soo diray insha allah waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano waxii uu aqoon u leeyahay inuu nagu saaxiibo maanta uu maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh chinaku apa shukraani xiriirka kubadda cagta Soomaaliya na xariirka ya konfur galbeed ee cod siyaasi jooto mililo yaa waa istaqbaliile wa shukura wa chile wa shuto mililo maalimu kishpa garsore tobar ya garsore na wa shukura barnaamij ii fanyizo taabagelin
براو سبورتس يونايتد وشكرنا له كمساعد ياو كل وقتي وكو غربوناسي برنامجي ديو ونخسايدو يا سبورتس يميني وشكر ان شاء الله نكون مرشلزا وينجينا كوليج سيلو ديو واتكو دمستر ان شاء الله المعمولي سري وكوناسي ان شاء الله ديو نايسا برنامجي تشتاكانز ان شاء الله ليرو مونتي تكوا ان كانزو يا توبر يا غرسوري شكرا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. قدوميها عيارها قوت قدوميها اولمبيكا دقمدا براوي قدوميها حريرك كوبا عقد دقمدا براوي قدوميها كوخيغنكا حريرك كوبا عقد براوي ان حقيها قوت حرير كوبا عقد مرت شرفت كالي كرسورياشا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انا وكو هضلايا مغعا قدوميها حريرك سوماليت كوبادا عقتا علي محمد عبدي علي شينا وحان سلان إذن كغا ودا قدوميها هنتي نجعل خورا مركا كوبادا عقتا ودنك سوماليا هنتي قدومي مركا لدورانا يي وركي ودا هاي وحي أهيد وإن سبورتيك اللي غارسيا قبل دقمو دولو إلا حافظ إن لكي كوبادا عقتا لونا قيبيا أقونتا إن غرسوركا أقونتا كوبادا عقتا دمان إلا سيو waxaan mahad kale gaar u celinayaa runtii in xiriirka Soomaaliyeed ee xiriirka kubada cagta ee Koonfur Galbeed runtii igu dambeeyay 17 bishan aan joogay howl shaqo u joogay ee igana soo guwaabiyay in aan howshan si fiican ugu soo baxo ee xiriirka kubada cagta dhamaantood waxa idin leeyahay waxa jaceysiin horumarka iskaashigan uu fiican yahay waxaan u sheegay garsooriyaha hadda la tababarayo insha Allah ta'ala waxa haysatiin 5 maalmood 6 maalmood 8 maalmood laakiin u dhiganta 366 maalmood aqoonta aqaadan lahaydeen 366 maalmood aqoonta aqaadan lahaydeen ayaa waxaan jecelnahay inuu ku soo koobno muddo 7 bilood ah muddo 7 maalmood ah marka waxaan jecelan lahaa inaan qalbi furalay maataan inay idin suga shaqo badan idin sugeyso inaad ka mid noqon doontaan garsooriyaasha xiriir soo kumada aqta marka halkan ka laabto reportkiina waa geyn doonaa waxaan ka mid noqon doontiin insha Allahu ta'ala gudigiga anaga aan ka xubinaha ka ah ee garsoorka oo gudoomiyaha u yahay ee gudoomiyaha AWS ee Abdullahi Sheikh ee idinkana waxa ka mid noqon doona garsooriyaha Soomaaliya u diiwaan gashay insha Allahu ta'ala awl baraawa ahaydeen laakiin maanta ka bad waxaan naqan doontaan balna idin ka qaada haddii Ilaahay raali ka dhigo inaan naqan doontaan garsooriyaha ka tirsan Koonfur Galbeed toosna u sii galayay gudiga garsoorka xiriir soo noqon kubada cagta hadan insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inuu gudoomiyaha ee ciyaaraha guud ee baraawa inu noofar doona seminar kan insha Allah ta'ala shaqo badan ugu dambeeyay sugeyso en salaam aleikum awalan waxa salaama xiriirka kubada cagta ee baraawe gudoomiya olombikada baraawe en dhalinyaradan oo soo xilqaantay oo maanta diyaar u ah inay degmadooda garsoor u noqdaan waad in salaama idinkana waxaan kaloo salaama macalin aweys oo juhdi badan soo bixiyay inuu yimaado degmada Baraawe garsooriyaal ka soo saaro asna Ilaahay ku garab galaan leenahay waxa halka fursada ugu faa'ideysa macalin Bashiir oo macalinka ugu dambeeyay oo noo yimid oo noola joogay asna waxaan leenahay meel kasta joogto macalin waa ku salaameynaa waxa kaloo mahad celin Ilaaha mahad iska leh aan mahad celin u jeedinahaa xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed xiriirka kubadda cagta federaalka wasiirka isboortiga Koonfur Galbeed federaal dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa codsiga inuu soo jawaabeen haddii codsigaas naga aqbali leen annaga ma haysan leen macalin aweys maanta garabkayga ma fadhi leen ayagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaan kaloo xasuusin u soo jeedaa madaxweyneheena Cabdicasiis Maxamed lafta gareen oo noo ballan qaaday isbartiibada baydhowa mar alla markii gacanta laga qaado in lagu xiji doono isbartiibada Baraawe madaxweynaha waxaan ugu mahadcelinayaa horta been la sheegay qofku wuxuu sameeyay in la sheego la qirto aroon annaga la xadmeeyay ilaa iyo hadda ma haysanin garoon isbartiib aan ku dheelo wallaahi garoon weligaa inuma samaysanin dowladda laxdameeda kasoo bilaaw madaxweynaha waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa ilaaha mahad iska leh garoon inuu nuu sameeyo
marka dhameystirkaasaan karamnaa asan noo balan qaaday garoonka baydhow mar alla marko dhamaado rooga na saaraya adii ilaahay ira marka madaxweyno xasuus ban xasuus ahaan ayaa ku soo xasuusnaa adii ilaahay iraado isbartiibadan aday la'aantaada ma heli laheen lixdameedii ilaa hadda isbartiibu ma haysanin waadna ku mahadsantahay kun iyo kow jeer waad ku mahadsantahay marka haddana seminaarkii aan noo furmaayo adii ilaahay iraado seminaarka noo furmaayo waana noo furan yahay sidaas oo la saaray.